waxaa soo ifbaxay masiibo lama filaan ah oo adduunka oo dhan sintay kuwii awoodda sheegan jiray iyo kuwii loo awood sheegan jiray ayaa labaduba caawimo u baahan maanta sanadkii 2019 ka dabayaaqoodkiisii markii uu bilaabmay COVID-19 ayaa adduunka oo dhan waxa uu noqday isku mid dadkii wuxuu ka dhigay meyd iyo mariil iyo mid ka cabsanaya inuu ku dhaco caasimadii adduunka ugu shidnaa ama se ugu dadka badnaa ayaan cidina dhex maray dhaqaalihii ayaa dhulka galay xuduudada ayaa la kala xidhay diyaaradihii baa kici waayay safaradii ayaa la joojiyay dalalkii jaarka ahaa ayaa xuduudaha kala xidhay labadii dariska ahaa ee cid isugu dhawaa ayaa dabka kala doonan waayay masiibooyinka uu COVID-19 sababay ayaynu waxaynu ka xusi karnaa inta aan soo sheegay hase ahaatee waxaan u socdaa sida uu halista u yahay COVID-19 ee ay adduunku ula tacaalayaan iyo sida dadka Soomaalida ahi uga baraad la yihiin bal haddaba aan isbarbar dhigno sida caalamku dadaalka iyo dagaalka ugula jiro COVID-19 iyo sida aanay Soomaalidu bilaba bar uga ogeyn ee ay noloshoodii hore isaga sii wataan wadankii uu ka soo bilaabmay coronavirus ee Chinaha ayaynu soo qaadan doonaa wadooyinka waaweyn ee wadankaasi ayaa waxa la dhigay isbaarooyin dadka lagu baarayo mid kamid ah dadkii wadadaasi marayay oo xanuunka looga shakiyay ayaa la baaray kadibna wax la ogaaday in uu xanuunkaasi hayo isagoo ku doodaya inuu isagu caafimaad yahay waxana loo wacay kooxaha gurmadka degdega ah meelihii loogu tala galay ee lagu karantiinayn jiray ayaana si degdega loo geeyay halka gaarigiisina la buufiyay tusaalaha labaad waxaynu u soo qaadanaynaa wadanka Kenya oo ka duwan sheekadii ka dhacday wadanka Chinaha oo isaga gacanta la isula tigay markii dadkii ay amaamiirtii dawladda u dhagan nuglaan waayeen ayaa dhinaca burka la isla baaray intaasi hadaynu kaga nimaadno labada tusaale ee muujinaya taxadirka COVID-19 bal aynu eegno magaalada Muqdisho oo dadku ay sidii caadiga ahayd isku dhex socdaan qaarkoodna ay aaminsan yihiin ba inaanu koronahan laga sheekaynayo wax jirab ahayn هل كان هذا الميديا وحوار كيلا هل كان وحوار كيلا واحد يسوى فو وقطات الميديا صمال واحد يسوى لين كان معنا وواحد ونقضي واحد فراها كان حسبت بدلي لكن الواحد أنا مثلا هل كان دول ارتجل شكل تاجتن هاي منو وفاهان وحب في أفران غير كما قبل تعتري روايات كنت مين ويتران و سوشيال ميديا كتير ولكن هذا المشكل هذا ما كان يسمى وهذا الشركة ده سنورتي سوى حسينا كمقوى خاصة لنا ما من سنة aan milcsanno xeebta liido oo iyadana dadku ay isla dabaalanayaan rag iyo dumar oo ay ka yihiin coronavirus shidanaba shidan shacabkan ayaa waxa uu muuqdaa wacyigelintii uu u baahnaa mid aan la gaarsiin dawladda Soomaaliya ayaa la oran karaa way ka seexatay shacabkeeda ka digtoonaanshaha cudurka COVID-19 kama ay wacyigelin halka ay dawladaha caalamka sida aynu tusaalayaashii ku soo aragnay geed dheer iyo geed gaabanba وكوريان سيدي أي وقبض بعدين لهاين تتكوده وربحنتي أنا واحد نكسو جبيننا عاصمة الصومال اللاني هرجيسة وقور قلبني معه تدك إياه بابورتو يسدين على السعودان وأن وحدي لاهبة دكتور كسودي وصديارنتي يسكسود البريدكي أنا جوا يوسف عبد الله دكتور يفكرتي مصطفى يوسف سخلوقو دنتاي سيار قارو كو اي يو ساكبا